kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay laascaanood qodobada daawan doontaan waxaa kamida dagaal culus oo mar kale ka bilowday duleedka magaalada laascaanood aaga bari iyo maraaga oo dagaalka xoogiisa uu hadda ka socdo dhawaqa jugta madaafiicda iyo rasaasta oo laga maqlayo furinta dagaalka ciidamada Soomaaliland oo laga qabsaday aagag cusub iyo jamaahiirta xaq u dirirka SSC qaatumo oo jabhada SNM kaare iyo laba zuu ka gubay dabna ku qabadsiiyey aaga maraaga maraaga oo qiiq iyo uuro uu ka baxayo maanta iyadoo ciidamada xaq u dirirka ay sheegeen in guulo ay ka soo hoyeen dagaalka socdo xaaladda duleedka laascaanood oo kacsan iyo ciidamo cusub oo ku sii qulqulayo furinta dagaalka qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan daawada haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal dagaal xoogan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayaa ka soconaya aaga bari iyo aaga maraaga dagaalkani ayaa mar kale qarxay kadib markii SNM ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisiimaha SSC iyadoo ay doonayeen in ay aarsadaan kadib jabkii soo gaaray maalinimadii isniintii ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa dagaal xoogan la galay SNM ta weerar ka soo qaaday waxaana durba la jebiyey Soomaaliland ciidamadoodii oo laga qabsaday aagag cusub iyo furimo ay ku sugnaayeen ciidamada xaq u dirirka ee joogo jidda dagaalka ayaa sheegay in iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalka welina xabadda ay socoto firxadka SNM ayaa waxa ay ku baxeen dhanka goojacade oo iyaduna rasaas goos goosa laga maqlayo sidoo kale dagaalka waxa uu ka qarxay dhanka galbeed oo lagu jebiyey SNM ciidamada Soomaaliland oo weerar xoogan madaafiic iyo hubiyaal ku garaacay furinta ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ayaa waxaa jilibka u dhigtay ciidanka xaq u dirirka iyada oo ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ay ku guuleysteen in gaadiid dagaal laga qabsado ciidamada Soomaaliland ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaana gubay laba gawaari oo zuuga ah iyo gaari kaaraah dhanka bariga aaga boocadde ayay sidoo kale ku jabeen ciidamada Soomaaliland halkaasi oo weerar ay soo qaadeen waxaana la xaqiijiyey halkaasi meydadkooda uu yaallo ciidanka maamulka Soomaaliland iyo dhaawacooda magaalada laascaanood gudaheeda ayaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus ee hubka isku adeegsanayaan ciidanka xaq u dirirka iyo ciidanka maamulka Soomaaliland waxaana ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ay sheegeen in haatan iyaga ay ku gacan sarreeyaan dagaalka halkaasi ka soconayo bismillaahir raxmaanir raxiim waxaanu joognaa laascaanood waa nabad qabnaa waa ciidankii SSC waxaanu ka anigoo ah asad jaamac aadan asad jaamac dheeg ahna ciidanka SSC ahna dhanna ka ah dhaqanka xagga dhaqanka marka la yahdo nin ah kasoo jeeda sandarada heerada hadda waxaa kelimada way waxaan ka hadlayaa afar qodob dinamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay SLM horta SLM waxaan u sheegayaa bal hadda intay xilka idiin hayeen muddada ay xilka hayeen waa muddo toban sana muddada tobanka sana shahar baad siinaysay maxay idiin keeneen maxay idinku kordhiyeen maxayse idin la yimaadeen mid waliba wiil yar buu wata horta SLM saasaan leh waxna idinkuma beeriyaan waxna idinkama dhimaan taasi waa sidaa talabaad beesh SSC waxaan u sheegayaa meeshii ay joogto SSC ba ama se qof daharte ama se qof daarooda ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo oo billaahi lama weydiiyo oo tallaahi lama weydiiyo sawtii timi cadde lagaga tegi jiray maa
هدو كسر نقدنا اللي ما ويديو هدو تشوجنا اللي ما ويديو ولا دنيا ودل لانقرونا سلك بوسع هي اسمه ودل بابورتن يا وحنا يسوس شرحين اسلم انه هاي كدو جاي يسوس شرحينا اسلم اسلم ووحي اسلم اول بهيستي اما هين وح لقلت هجي دنا اس سي اما سدنا عهير هرتي وبين استقاري تقشتقى شو دوقة بوتو لان كرو صلاة كنسا كلان نوه الله عرضي وما الله هين صباح الدراتين معها مركا وحوي نما يهو الساقنا وحو بيرين ما يعني اسلم البهانتنا سيدا سيكيه عرادنا همودنا اسلم وينو هالكيدي dadka soo dhaweynaya dulbahaantana waa la mid waa kuwa saxeexan aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh hal qodob baan ku darayaa waa salaamantii oo saxaafadda waxaan ku darayaa aqalku waa dhameeyay waa aqalkeygii waa aqalnaan leeyahay waa waxa dhalaynana qaday asi jacdhig wey ka baxsaday halkaa galeena waxa weye in jacdhig cabdisaq jacdhig maliyaa saa uu saxay weye in xaashi iyo sub waa isku mid وسيحين ونقول صناعي إن حاشي ويلكي سواكن وكان دعت هي لا توقف فيها هي لا قلنا بأن لا لا مو كتير هرتي هرتي وحنو شوية والبان تي وحنو شوية نمان كاس نمان متلان وانا قام مدا ها وسيدا انا وش حيوي او قلوش الله يا كريستي ودت بريستون طي بريست بهذا طالع عين كوي بريست ما هيان وهاي اذن قاتشدي ادونك أنا يربا خطر يا أنا أولينا ليس سناقة خطر خطر واي ساني أرتوين وقوضة أفكا وارك الله بانا وحان لنا أي لبانا أنين تلوان سمعتي سكيب ألو إنا عبد الساق حاشا وعبد الساق حاشا أبهي هي وحان لنا أي أرتوين سيبي إس سي هرتي أن أولينا سوق وين وقفي أنك نوين عيبي لكن وحان الله سيحيوي سيد الله سيحيوي بدل بحالين ما راح ينتهي فوت كبر كل قصور بوي تاسو مالنا هذا أنا ويش حبيت فايد ميس ما قرط أنا قلنا وين ورسنا أنا بالإير كم يشد دروش هذا اللي هيني إذن كاين تاوى كبر عاود لنا لي أحمد ورهيب سنة سلام عبد الكلام سلام كل ولا إلى هذا أنت تقام وين تقام أنت كلام وين تقام أنا قمت أقول خلك عارف ليش هو خلي ويلخون علينا حاشوا خلي منهم قرق لافتو أنا ما جاي جدًا ميش قف بريستون ده نما مثله الساقنا إنا نقص إنا نخدم با والله يا بالله يا الله يا الله سعوني أنا مدينة عين اسكت تجا أنت إذا كنا ما ن يغنوه يغنوه اللي تاس نالح ما مدينة